walaa horta guurka ilaaha baneeyey markaa haddaa xaas labaad samaysanaysid ama xaas saddexaad samaysanaysid reerkaada hore waa inuu meel kuu saaran yahay, reerkii hore waa inuu kuu saaran yahay oo maxay ahaato mas-uuliyaddii reerka kaleento aysan kaa dayacneen. Waxoogaa waxaa moodaa guur marka gabadh iyadoo xaas xaamilaa kuu joogto ama xaas umula kuu joogto ama xaas walaco xanuunsan oo inaa ogaato lagaa rabo ay kuu joogto laba nafo isku rakiban inaa marka reer kale inta gasho aroos gasho oo maxay ahaato reer kale aad samayso laga qariyo laga dhuunto marka reerkii mesha magaalada lasoo ogaado maxaa ka dhalan karo effectink inta ayaa ka dhalan karto colaad weyn oo noloshaada lagu qaado. Banata qofka dumarka waqtiga ay jilicsanta haddaa ka dhaqaaqdo ay garabka kaaga baahneed adna waqti aada u baahantay kaa seexanaysaa ay kaa seexanaysaa oo markaa taas way ka dhalanaysaa oo inadigii lagu colgocadaadiyo oo lagu naco oo lagu nixi waayo oo laga guurkana waa naxariis mawadatan waa raxma oo lagu dhimri waayo. Taa waxaa kaloo ka dhalanaysaa gabdhihii inaysan nacaan mid iyadoo xaamilo a ka tagtay iyo mid iyadoo maxay aad qarisay soo xaraysay labadooda inay colaad weyn isu qaadaan ay hadhow timahaas qabsadaan ayadna waa ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo keeni kara qoysaskii gabdhaha dhalay ayaan sidoo kaleento gabadhaan aad ka tagtay iyo midaan kalena in familkii qoorta isla galo oo markaa waxaasoo dhan maxaa keena marka khayaanada waxa guurka aa waqtiga ku habooneen aad guursanayso yaa keenay. Haddaa guursanaysid haddaa reer kale samaynaysid haddii go-aan reer kale uu kaa go-an yahay shareecada marinkeeda mar shareecada marinkeeda maro reerkaana kuu habaysan oo maxay ahaato meel kuugu diyaarsan oo mas-uuliyaddiisa meel kuu saaran tahay inaad reer kale samayso oo markaa waxaa lakala qarqarinayo iyo waxaa lakala dhuumanayo iyo waqtiyada adag oo maxay ahaato iyadoo xaas waqti adag ku jirto waqti maxay ahaato aad ka tagto colaada ka dhalanayso dulmiyaa ka dhalanayo ilmaha xataa ay kala dhalaan beri way isnacayan stilfan adaa istusta mar adaa istusta marka guurkaas oo dadka qaar guurse qajaan ay dhahaan ama guur naxari arxandara ay dhahaan ha samaynin waqti kaloo ka fiicanaa guursan kartaa waqti kaloo maxay ahaato ka haboonaa guursan kartaa maxay ahaato waqti kale oo maxay ahaato aad ay munaasib kugu tahay guurka saxa culimmadu way kala qaadaan mar waa waajib alla qofka inuu guursado markuu ka baqo inuu xaaraan ku dhacayo mar waa sunna mar waa mubaax mar waa makruuh marba marxalad waay marba marxalad marka maslaxada inaad fiiriso hadda ma guursan kartaa reer hadda ma imaan karaa haddaw reer imaanayo reerkii kaleento waa seexaalkiisii ma isku keeni kartaa mas-uuliyaddaas ma imaan kartaa kulli waa inaad ka fikirtaa kulli waa inaad ka fikirtaa marka aadan wax dulminin aadan wax dulminin oo maxay ahaato dumar kala astumnaa ama is aqoonin inaad adi sababtaada madaxa iskula galaan oo qoorta iskula qabsadaan marka taasna maxaa waaye waxaa ka dhalanaysa naxariis darro iyo colaad abadi ah colaad abadi ah oo qoysaskaadi ka dhex dhaco oo aad adiga aad abuurtay marka guurka guursanaysa ha noqdo guur maxay ahaato shareecada waafaqsan naxariis ku dhisan alla ka cabsi ku dhisan waqti munaasab ah oo maxay ahaato reerkaad aad ka tegi karto inaad u tiraahdo u sheegto reer aad tiraahdo hadhow xataa marka qaarkood waxaa dhacda inuu gabadhii saas u galay intuu ka dhuuntay iyadoo xaamila ama iyadoo walaca ka tegay ama iyadoo umalo uu ka tegay marka reer kale u samaystay reerkii kale isu soo furaan isu soo nacaan uu gabadhii dib ugu soo laabta marka sharay qof adoo jilicsan qofka ka tagtay maanta marka waxay ahaato wajiye ugu soo laabanaysaa marka waa isnacaysiin waa isnacaysa colaad weynan kuu qaadaysaa fursaday kaaga argoostan way raadinaysaa kaga marka dumarka qalbigooda waa la ilaaliya muraayad waa ilaahay subxana wa tacaalana murugta markuu ka hadlayay saddex jeerbo maxay ahaato haweenka inuusan murugta u fiicnaan murugta dilayso marka naxdintay kaa naxda hadhow isheeda kugu dhacaysaa maryama markay umusha waxaa allaa takhaafii walaa taxzanii alla qad jacala rabbuki taxtaki sariya maxaato muuse hooyis markii lala hadlayay laa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayka haka baaqin anaga kuu soo celinayna alla idan ilaahay wuxuu cabsida iyo murugta inay haweenka disho ee dadka bani aadamka maxaat dilaysa dumarkana usoo jilacsan tahay turji man tashaau minhunna watuwi ilayka miman tashaa miman itaqabta dalik miman itaqaytu allaa yaxzanna wayardayn aayadda hadda xasuusto marka walaa yaxzanna wayardayn marka aysan murugoonin ee raalli ku noqdaan qaabku nebi wax ugu maareeyay ugu habeeyey marka guurkaas marka waa guur naxarisare ku dhigan oo haddana bulshada ku badan oo kusoo noqonaayo ninkii gabadhiinu reer xaamilaha ka tago reer kalena uu sameeyo marka waa nolol fowdo ah waay iyo guur fowdo ah oo naxariis ku dhisnayn haddaa guursanaysid si anshax leh oo naxariis leh oo laka cabsi leh oo hadhow saameyn xun aysan kaaga imaanayn inaad u guursatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.